السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبديت ير أصوب أيا سوكر داي أبديت كاس أو أه مد أرغبو إن عن شعب لو ذاقو أبديت كاس أو أه وح يرسي سوكا أبديت أطلب أصوب حي إن ولكن سيدو ورالكو أي شيء يعني oo xurriyadiisi mar labaad helay dhalinyaro badan oo joogta Hargeysa ayaan isla xiriirnay waxayna dhaheen sida u eeg tahay ninkii saaxiibkeen ahaa oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa ayaa sida la sheegayo inuu goor dhow heli doono xurriyadnimadiisii inuu goor dhow heli doono freedomkiisii inuu goor dhow heli doono xirriyadii loo soo celin doono maxaa yeelay wuxuu ahaa nin Soomaaliya laga qadarin yahay oo dib loo geystay soo hadda dhalinyarta se ii sheegayaan waxay u eegtay wiilkii Soomaaliga hal 100% wax aan hubo ma aha weli hadda hubaalayaan ku jiraa dhalinyartii ayaan la xirxiriirayaa waxaana oo Hargeysa jooga waxaana weydiinayaa arrintu meeshay marayso iyo sida xaalku yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto iyo dibka loo geystay wiilka walaalkeena halkaas ku dhibaateysan sidee sheegayaan wiilashu waxay dhaheen weli wax dhaqdhaqaaqa xagga kama hirin laakiin anagu waa soconaynaa waa wadaynaa walaalayaal halkaas ku wadaynaa dadaalka waxaan leenahay ilaa uu walaalkeen xorriyadnimadiisa soo qelo ma joojinayno mana daynayno sidaa maqasheen su-aashu waxay tahay walaalayaal maxaa ceeldoon lagu xiray taasaa su-aashu tahay wixii ceeldoon lagu xiray hadda ogtihiin yacni waa waxa waaye maxaa xamar ku geeyey maxaa farmaajo ugu tagtay maxaa caasimada soomaaliya u tagtay waxaas wax laisku xiro maaha oo wax maanta aynu ka naxno wax maanta aniga iga fajaciye dad badanna ka fajaciye ummadda soomaaliyeed waxaan idinka baryay ummadda daawanaysa inta in shaarigaraynaysa in barnaamijku inoogu macaanaado wax badan baa maanta aan rabnaa inaan ka wada hadallo inoo shi sheer gareeyay si mataqaana barnaamijka aada inoogu sii macaanoodo walaalayaal sheerka iyo wanaagga waxaan rabay inaan kuu sheego walaalkeen ceeldoon sida hadda ay wararku soo sheegayaan waxaa la leeyahay xorriyadiisa wuu helay dhalinyartii hadda iyagaa ku maqan waxayna dhaheen message ayaan kuusoo dirinaa haddii wiilka la sii daayo walaalkeena taas waa waxaan ku dhahay waa wax lagu farxo horta taasa ah rabay inaan idinla sheer gareeyo arrintaa farxadda ah oo laleeyahay walaalkeen waa caawa freedomkiisii gurigiisii hooyadiis ayuu ku mataqaanaa hooyan doonaa taasa wax lagu farxaa tada labaad waxaan rabaa inaan hal yar ka dhawaajiyo maxay tahay sababta loo xiray ninka walaalkeena walaalkeen waxaa loo xiray waa ogtihiin waa cunsurnimo soomaalinimo wadaninimo wuxuu u geystay baa iska yar dad uu dhibay baa iska yar qof wuxuu u geystay baa iska yar qof uu dambi ka galay baa iska yar taas waxay ku tusaysaa in aynu haddaynu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno inaynu arrimahan oo kale sidayn hadda ugu kacnay in qof walba ugu kacno ceeldoon oo kale haddaynu ugu kacnay hadda yurub genyo waa arkteen hees bay xamar u qaaday yurub genyo hees bay xamar u qaaday hees bay xamar ku ammaantay laftarkeeda waxaan ku dhahay waxaa laga doonaa iyadana in dhib loo geysan doono ceeldoon oon heesba qaadin oon waxbaba sameyn haddii la xiray waa u malaynaysa inay yurub geeyan loo daahayo waa maya marka waxaa loo baahan yahay arrimo aynu si aynu uga taxadirno waxyaabahan oo kale maxaynu ka qaban karnaa maxaynu anagu haddaynu nahay dhalinyarta maxaynu ka qaban karnaa maxaynu ku caawin karnaa dhalinyartaasoo kale hadda ceeldoon oo kale dhibaatadii soo gaadhay mataqaanaa qofku saacado xirnaa ama muddo xirnaa wax stress waaye maanta maxaan ku dhahay stress hadda waxay u tahay wadanka Soomaaliya hadda meelahaas 7 o'clock 8 o'clock bay u tahay 7 o'clock bay u tahay baan hadda u maleynayaa yacni qof muddo 5 saacadood 6 saacadood waxna oo diyaarad kusoo jiray oo mataqaana waxaa sameynayay wallahi waa wax laga naxo akhyaaray marka waxaan leeyahay ceeldoon waxa lagu xiray waa nin muwaadin ah waa nin Soomaaliyeed waa haliyey Soomaaliyeed siduu walaalkay sheegayo waa muwaadin Soomaaliyeed wax kalena ma taqaana ninkaas walaalkeena looma cunsurin cunsurnimadaasa loo cunsuriyey
een halkeeda kalena waa aragtaan een dadka kale waa la soo dhaweynaya laakiin kii Soomaaliga ahaa calanka Soomaaliga watay ee buluuga watay ma taqaana maanta jeelal baa u dambaysa in maanta waxay tahay waxay ma waa wax laga naxo oo laga qiiroodo oo laga xishoodo oo la ummada Soomaaliyeed ay aqliga leh aanay niyadda gelinayn nin baa waxaa lagu xiray caasimadiisa Soomaaliya uu aaday taasaan ba ani hadda ilaa hadda ilaa igaba wali taas wali way igu socod way igu socon laaday sidee baa qof u xiri kartaa dhahay waxaan u socdaa magaaladii ahayd Muqdisho waligaa ma arkay waa wax aan ilaa hadda iga degila ilaa hadda iga degila dhahay wax aan la yaabay waa wax iga fajiciyay ummada Ilaahay waxaan wali hor arkay maaha ma garat waxaan isku aqoon xataa Soomaalidu waa kala ra'yi duwan kanaan karnaa balakin waxaan isku naqaan maaha waa wax cadow ina dhexdhigay cadowba ina dhexdhigay cadowba isku keen diray cadowba halka ina keenay dacni inaynu iska ilaalin waayo ummada Ilaahay dadka isku diraysa sidiiba dadka Soomaalida dadka Soomaalida dadka isku diraya inaynu iska fiirino waayo waa arrin aad iyo aad iyo aad u damqisay ummada Soomaaliya meel kasta ay joogaan in qof lagu xiro maxaa xamr u aaday war miyaynan Ilaahay laga baqayn miyaynan rasuulkiisa lagu sadiyayn miyaynan ummad Soomaali ahayn miyaynan dad muslimiin ahayn miyaynan ahayn dad wada dhashtay oo hal dhiig iyo hal luqad iyo hal diin iyo hal dhaqan wadaaga hiddi iyo dhaqan iyo suugaan leh oo odo dhaqameed leh oo wax kasta leh miyaynan ahayn ya miyaynan ahayn miyaad yacni hadda ma dadkii macabsi baa la gelinaya in la dhaho xamar hadda tagto waa lagu xiraya masaasi hadda gaadha sheekadu oo magaaladii xataa iska mareykan imsa qof baa joogo canadians oo magaalada yimaada kuwa canadianska ee markay mareykan yimaadaan ay shooyada ku leeyihiin dowladda Canada markay ku laabtaan lama xiro ma garat waxa cidna ma xido waxyaabahaas caalamka weligeed kama dhicin xataa hadda waa kasa nin canadian intuu mareykan yimaado businesskiisa markuu halka ku sameysto xorriyad buu leeyahay wuxuu leeyahay qofka bini'aadamka hadduu dowladda Canada haddaanu aaminsanayn uu iskaga imaanaya Canada aamin aamanaya halkan uu shacabka u tumaya ma garatay yacni waxyaabahaas oo kale inay iska ilaalin waa waxyaabahaas oo kale waxyaabaha qashinka dadka isku dira dadkan isnaxsiya ummadda Ilaahayna isku dira ummadda Ilaahayna naxsiya ummadda Ilaahayna madax isku geliya ninkaas wax kale laguma xirin wayn ognahay waa cunsurnimo wayn ognahay waa waxwaaye musuqmaasuq wayn ognahay in ummadda Ilaahay la rabo in la isku diro oo Soomaali madax la isku geliyo meel kasta ay joogto oo in Soomaali la dhaho waa Soomaali waa dad xun dad xumaa dad wanaagsan baan ugu jira ummad akhlaaq leh ummad sharaf leh ummad diin iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh baa inagu jirta inta xun xun ayn iska qabanno kuwa xun xun ay isku keen diraya ayn iska qabanno Soomaaliya shisheeya in dhex galay ayn iska qabanno shisheeya wuxuu inoo dhex galay maxaa kaa galay shisheeya inaga dhex shaqaysanaya shisheeya wiilasheena xirxiraya amarkaa la bixiyey eeldoon lagu xiray ma ahayn amar ka yimidin nin dareen leh oo Soomaali ah oo ka damqanaya nin kale inuu xiro magaalo kale inuu aaday umaleemaa caqligayga hadda ima siinayo ma taqaanaa in wiilkaas lagu xiray wax kale ilaahay ma in ku dhaasho waxaas caqliga iga ma siinay nin kale intuu amray nin kale dhahay eeldoon waxaad xiraysaa waxaad ku xiraysaa amarkaas yacni xataa qofka marka wax xiraysid ma taqaanaa press conference baa la sameeyay waxaad dhahaa war dembigaas baan ku haysanaa dembigaas uu eeldoon naga galay laakiin inta qofka soo qabatid oo jeef kaga tuurtid oonad wixii macnayn wax adduunka ka socon kara maaha wixii waanu xiritaanka macno leeyahay waanu wax ku salaysan yahay waanu qofku dambi gala qofku xuquuq buu leeyahay bini'aadamnimo xuquuq buu leeyahay islaamnimo xuquuq buu leeyahay soomaalinimo xuquuq buu leeyahay qof anagu maanu arag adduunkanana maanu arag ummadana weligeen maanu arag qof inta laiska soo qabto oo diyaaradda intuu kasoo doogo maraykan man xataa taasi ka dhicin maraykanta dadka soomaalida hadda la cunsurinaya muslimiinta iyo dadka la dhibayo baa inta diyaaradda lagaala soo degay markaa diyaaradda kasoo degtay isla markiiba degdegdeg lawyer buu leeyahay xaq buu lawyer u leeyahay inuu qabsado ya inuu qabsado lawyer xaq buu u leeyahay inuu qabsado waaye oo dhaho aniga xaquuqdaydii waa lagu tuntay xaq buu u leeyahay wiilka soomaaliyeed ee halkaasaa loogu dilay xaq buu leeyahay qof soomaaligana taa iga goor qof soomaali ah oo dhiig soomaali ku jiro oo magac soomaali sheeganaya go'aankaasu kama soo bixin in wiilka lagu xiro airportka asagoon xaafadiisa iyo hooyadiis u tegin in inta dhexda lagala tago lagu xiro
taas ma aha go'aan ka soo go'ay Soomaali Soomaali waanu ku dhex jira waanu ku dhex jira asal iyo asal baanu ku jira waxay nagu jirta dawladda kale oo in rabin inay israacno waxay nagu jira ummada kale oo dana kale wata aan waana ogtihiin Soomaali mid kasta maamada ku gadanaysa tamaandhada Hargeysa iyo maamada ku gadanaysa tamaandhada ee Muqdisho iyo maamada basasha iyo waxa ku gadanaysa ee Garowe wallahi hal wax bay ka fakarayaan ubadkooda say u beeli lahaayeen waxba kama galin man kaan isbaxbaxsanaya ee dawlad maamul goboleedka isku baxbaxsan wax ka galay ba iska yar maama walba xis leedahay ubadkaagu maanta maxay ku soo kacaan ood afka u gelisaa ka jaamacadda kaga saari lahayd kaadka kaga saari lahayd kaas bay ku fakaraan ee dadkan dhargay nimankan dhargay intii dhargeen dadkii raba inay ma taqaanaa isku baxbaxsadaan dadka hanana aan iska qabanno dhanyaro dhanyaro 70kiiba 100kiiba 70 wadanku waa dhanyaro haddeenin iska qaban hadda wallahi waan dhaartay marba jirta in qoomameyn doono aronon doono chance bay lahayn maxay u qaban weyn taas ayaa inin cadeynaya maanta oo neele walaalayaal ma taqaanaa adeerayaal dadweyne Soomaaliyeey walaalahaygiyo wax aan hal wax aan isku sheegno dibaatooyinka waa soo noqonayaan in dhalinyarta meelaha lu fanaaniinta dadka majaajilaysta ah dadka ma taqaanaa u shaqeeya suxufiyiinta dadka waayeelka ah dadka dhalinyarta ee siyaasha haddaan lawyer loo qabanayn yeenin yeelin in loo in la xiro oo sharci darro lagu xiro haddii la xirayo oo ay go'aansato in ay xiraan anigu waxaan jeclaan lahaa wallahi waxaan jeclaan lahaa inay noo cadeeyaan war dambigaasan qofka ku qabsanaya noo cadeeya dambigaasan ayaan ku qabsanaya noo cadeeya saas qofki dib wax weyn taqo yani iska weligii waa madaxaaba ilaa waba iga daadicilaa ani waxa iga daadicila oo imarila yani waa wallahi waa ilaa hadda confuse ma ku noqdo markaas aan ka fakar wixii oo aan salaada ka fakar yani meel baan u dhaqaaqi lahaa halkaas aan stuck ku noqday waaba istaagiba xagga u dhaqaaq musamaxab maskaxdaaba ku istaagay sabab bal waa ka fakar hal qof ka fakar inta bal inta madax u qabatid bal hal mar ka fakar ninka maxaa lagu xiray markaas taadid sa xamar buu aaday baa lagu xiray adaama madaxu ku xanuunayaa wax aranay war ma ana waalan mise dadka umadu waa la waashtay labadaa midun waa ama ana khafiifay baad oranaysa oo wax kale ihayaan ya ama dadkaa kale ee waxa ku dhaqmaya ee yacni kala qaybsiga iyo waxa ku dhaqmaya baa waxbaasi ah labadaa midun baad soo gelisaa ugu dambeyntii dilla qof miir qaba baa ta marka dambe xadoonaysa wardaan uma waaliye wax kale wax si yihiin sida wax loo qaban karaa ka dhanyarooy waa inu bareeyaa khiyaaray waa inu bareeyaa waxaan ku dhahnay waa hadda eldon waa u jeedaa maasha allah dhanyarta saada ii sheegaya qaarkood oo Hargeysa joog waxay ku dhaheen ninkii xurriyadiisii uu helay waa update kaasaan hayay ayaa wax aan oo 100% ma hubo dhanyarta qaar baa ma taqaana maybe inay rabaan in xaaladda dejiyaan bay rabaan maybe laakiin dhanyaraan wareysta waxay ku dhaheen sida uu eegtahay ninkii waa la soo deynayaa xurriyadiisa uu helaya caawa waana ku farxsanahay in la sii daayo oo xurriyadiisa helo uu helo xurriyadiisa si degdeg ah waliba helo iyadoon baritaan lahayn yani in maanta dhan 6 saacad oo qof lagu qabto jeel lagu hayo oo markaas wax iga daran hadda videoga aragteen laba nin oo qoryo wata bad moodaa ninkaana inuu dad laayay baysa u daba socdaa ninkii laba qori baysa u daba socdaa waa laba askari oo laba qori wata war wiilku muxuu galay war wiilku ma qof buu soo dilay anaaba yaarada videoga ka daawada facebook waa arkaysaane facebook baa lagu sheer gareynayay markii airportka miskiinka asagoo boorsadiisa shiidaya oo boorsana halka ku wata boorsana gacanta ku jiidaya ayaa laba nin oo qori wataa aysa u sii barbar socdaan bad moodaa inay ka ilaalinayaan war ninku ma dad buu laayay warninku muxuu anaaba inaxay war wiilku muxuu galay wiilka labada qori lala barbar ordayo muxuu galay barta in la isugu diiso aasha soomaa maxay tahay dhaqan xumadan dadka qoryaha lagu qabanayo because muxuu farmaajo usoo farmaajo dowladdu dhalanaysa farmaajo joogay miyaan waxaas wax laga naxa ahayn miyaan waxaas wax yacni xuquuqdiisii insaannimada iyo bini'aadamnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada imaana ka baxsanay miyaanay dadku yacni sometimes waxaas oo kale wax laga argagaxo waa wax laga naxo laga dhab iga fajaciyey sidee wiil soomaaliyeed oon qori wadan oon xabad wadan
oo xataa mindi yar jeebada ugu jirin sidee laba nin inta qori la hormaraan labada gees inta ka istaagaan wiilki inta qana u jeere jeereya wax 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 absolutely diga bin aadanka kicinaya videoga markaa aragtay adaa dhiigga ku kacay waxaad oranaysaa wuxuu wiilku galay warmiilku ma dad buu soo laayay ma dambi buu soo galay ma ummad buu soo cunay oo soo laastay ma gartay marka adaaba naxayaba waa wax argagaxa kugu dhacaya marka arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun waa arrin waxaan ku dhahay sharaf xataa suxufiyiinta soomaaliyeed hadda waa arrin ay sharaftoodu meel uga dhacday yacni presku waxay doonaan wiilashan waa dad u shaqeeya suxufiyiina suxufiyiintana xoriyad gaari leeyihiin xuquuq gaari leeyihiin waxaan ku dhahay qofku haddaanay dowladdu aanay habi ku ahayn ma taaban karto ma taaban karto iskama xiri karta qof maxaa yeele waxbu iga qorqoray hadda waa ajagsi oo kale waxbu iga sheegay anuu madaxweynuhu wax iga sheegay de madaxweynaa tahay adkayso waxbaa lagaa sheegay maa waa lagu caayaya aduu somaa soo doonan xilkan dad baan habi ku noqonayn madaxweynaad u tahay dadna waa ku ammaanayaan dadna ma ku ammaanayaan xilkaad qaada waa xil baas markaad qaadaysad xilka maraykanba dad baa jira markuu obama madaxweyne ahaa cunsuriin ahaa wuxuu doonaa nagu wici jirin wax allaale wax allaale wax afkooda ka soo baxa bay ugu wici jireen laakiin cidna ma xiri jirin maxaa yeelay waa madaxweynahoodii asaa soo doontay asaa xilkan qaaday asaa ku rabi sidaan adiguna sidoo kale inaad noqotid waay haddii dadna waa ku ammaanayaan oo kugu jeclaanayaan dadna waa ma kugu jeclaanayaan adaa soo doontay xilka waa lagu ammaanayaa waa lagu caynayaa waa lagu rifayaa waa lagaa been sheegayaa maxaa yeelay dadweynaha siday yani iskumid maaha dadku isku fiilanna maaha markaad madax u tahay 10 million iyo plus sidii doono qofku ummadda soomaaliyeed siday doonay kula dhaqmayaan maxaa yeelay waa dad aad u tahay madaxweyne waa dad aad mas-uul ka tahay adkayso saaxib adaa soo doontay xilku wax iisiya maaha nasiib baaba leedahay haddaad nooshahay madaxda adduunka caalamka haddaa historiga akhrisaan wax kastaa lagu isku soo samayn jiray marka inaad khiyaaray ilaahay baa idinku dhaarshee waxaan aynu ka baxno waxaan aynu ku jirno aynu ka baxno aynu intaynu carab iyo niman kale mataqaano dhabada u dhaqayno wuxuu dhahay wiilkaasi adigu ma nin baa tahay mise naag baa tahay horta walaal xasanow xasan cali walaalkiina ujeedaan wuxuu soo qoraayo waxyaabaha foosha xun inuu waxyaabahaas horta inaan ka jawaabo maba fiicnaba dadkaana ka tifkaa inaa u jawaabo oo soomaalinimadu dhibayso mataqaanaa oo halka qalbada u buuxdo ilaahay ha kusoo shifeeyo aamiin u dhah wiilkaa walaalkeen wuxuu u baahan yahay ducu u baahan yahay waana u duceynaynaa qofku marka negatifka waxaynu sheegaynaa fiiri waxaynu kusoo jiidan karnaa dadka qabyaaladda iyo cuqdadu ka buuxdo waxaynu kusoo jiidan karnaa waa duco iyo jacayl iyo galkacayl waa kusoo jiidan karnaa taa ogaada waa wax scientifically ah waa wax ay diintu sheegtay waa wax ay wax cad waayo qofka haddaad xumaanku aragtid waa laga qabtaa wanaagana waa loo sheegaa taas waa diiniyan u duceeya walaalkeen wadda halowsan buu ku jiraa si qalloocan buu aha hadlayaa arrimo qalqalloocan buu ka hadlayaa walaalkeen u duceeya in ilaahay wanaag iyo wadada saxda ah siraat almustaqiimka u tuso inuu ilaahay tuso siraat almustaqiimka waa walaalkeen waa xoogaa waa iska yara mataqaanaa hadalkaa ka yara xumaaday haloo duceeyo ducaduna ilaahay ummad muslimiin ay nahay salaad bin tukana shan salaadood bin tukana shan salaadood baa ilaahay fooda u dhignaa mugteen u duceeya walaalkeen waa dhibaataysan yahay xoogaa mataqaanaa oo ogtihiin qur-aanku waa shifo ducaduna waa shifo waa lagu caafimaadaa ogaada dad curyaamiin ahaa oo ilaahay lixda lixaad ka kala dhibay baa ilaahay ku socodsiiyey qur-aan dartiis iyo duco durteed marka insha allah tahliilla qofkii hayana walaalkeen ha u diro ducada ugu wada waxaa negatifka negative weligiin ha ugu jawaabina ducaynu ku wadaynaa soomaaliyana duco iyo waxaynu kusoo celinaynaa iyo qur-aanka taas baynu kusoo celinaynaa ma garateen waxaas ha u bixinna qof dhibaato wada ha u bixinna qof xumaan wada ha u bixinna waana mar horena waa idin kala tashtay walaalayaal mar horena waa idin kala tashtay waxaan idinku dhahay laba wax baynu ku dhahay
dhalinyarta Soomaaliyeed ee meel kasta aad joogtaan walaalayaal wax negative ah ama qof wax ku caaya ha sheer gareenina maalmaha waa u jeedaan dadba wax sameynaya dadba ka xanaaqsan admis mataqaana dawladda cusub ee dhalatay dadba madaxdi hore caaya madaxda dambe caaya waxaas inagu dhalinyaroy isku ma ogin dhalinyaroy inagu isku ma ogin dalka inaga kale haddaynan maanta inagu dhisan dalkeena walaalayaal ya inoo dhisaya waa u jeedaan maanta waxa ka socda dalka walaalkeen eldon iyo walaalaheen sidoo kale soomaaliya oo soomaaliya wada soomaaliya jooga oo dhulkiisa jooga oo caasimadiisa intuu tagay walaalayaal ya caasimadiisa intuu tagay oo isaga xor ah haddana xornimadii lagala noqday xornimadii waddankiisa soo jooga baa lagala noqday ninkaasi meel qurba ah ma joogo etoobiyaan ma la joogo kenyaati ma la joogo qurba kale ma la joogo waddankiisii asoo jooga ayaa xornimadiisii laga qaatay miyaanay ahayn wax dhiigga kugu dhaqaajin kara haddayn nahay dad soomaaliyeed miyaanay ahayn wax dhiigga kaa damqin kara haddaynan ahayn ummad soomaaliyeed miyaanayn ahayn wax laga damqado oo fool xun oo ummadda qalbiga xataa kaaga nixinaya miyaan ahayn miyaan ahayn nin soomaaliya kule war hadda madax sa uga fikeriya waaba ku waalan gaaray waxaan waaba ku waalan gaaray maxaad xamar ka doontay laba qori inta laguu qabto lagu barba socdo oo xamar miyaanay soomaaliya ahayn miyaanay caasimadeenni ahayn miyaanay ahayn magaalo madaxdeenni meesha madaxdeenna joogta miyaanay ahayn meesha waddankeenna laga taliya miyaanay ahayn miyaanay ahayn caasimadii waddanka soomaaliya miyaanay ahayn iftiinkii waddanka miyaanay ahayn indhihii waddanka miyaanay ahayn weligeedna sumay ahaan jirin weligeed xamar sumay ahaan caasimadii soomaaliya weligeed sumay ahaan jirin ma hadda ma waxba isbedelay aynan ogeyn waa maya caasimadeenna ahaanaysaa weligeen bay caasimadeenna inoo ahaanaysaa weligeen inaka iska lahaanayna waa dalkeenni ya cidna inaguma wadaagto inaka iskale laakiin qof in lagu xiro xamar baad aaday waxaas wax caqliga xataa caqligayaaba diidayaba inaan kaga fakarnoba ka walaalayaal horta videoga sheergarey barnaamijku waa inoo sii soconayaa inoo sii sheergarey si ayn dad badan discussionka inoogu fiicnaado aynu mataqaanaa arrimo badan baa jira waxaan rabaa ooso inaan idinla wadaago laba wax marka walaalayaa inoo sii sheergarey laba wax arrimo ah oo aada uga farxinaya ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo weliba qurba joogta ay laba mashruuc ay qurba joogta ku dhaqaaqeen ayna ku mataqaanaa ku bahalkaysan yihin ay rabaan inay fuliyaan sanadooyinka soo socda hadda waa laba barnaamij oo aad iyo aad iyo aad iyo laba mashruuc oo aad iyo aad iyo socdaan horta number kow intaanan labadaa guda gelin alxamdulilah walaalkeen dadka haddana soo qayb gelayow walaalkeen xornimadiisa waa loo soo celinayaa sida hadda dadku ii sheegeen dhalinyartii hargeysa joogay aan la xiriiray qaarkood waxay igu dhaheen walaalkeen xorriyadii waa loo soo celin doonaa waxayna u badan tahay bay igu dhaheen in lasii daayaba weli shucaac baa kaga jiray may hubin qaar waxay igu dhaheen waa lasii daaya qaarna waxay igu dhaheen haddaa lasii deyn doonaa marka insha allah walaalkeen caawa gurigiisu tegi doonaa yaa sida wararku sheegeen hooyadiis faamiligiisu u tegi doonaa caawa halkaasu mataqaanaa ka xadriideyn doonaa asagana insha allah waxaan ka sugaynaa wax abdeyda ilaa maalmaha soo socda wuuna woo warami doonaa inu abdate garayn doonaa waxyaabo badan baa soo socda u inoogu sheegi doonaa habkii sidii wax u dhaceen iyo sidii loo qabsaday iyo wixii loo qabsadayna waa mataqaana u inoo sheegi doonaa insha allah labada mashruucaan guda galo labada mashruuc walaalayaal qurba joogta waxay go-aansatay siiba qurba joogtaan anuga ka mid ahay ee degan magaalada minneapolis laba mashruuc inay si degdega u galaan oon weliba gudidooda ku jiro labada mid horta waxa waaye abaaraha midna waxa waaye lacag uruurinta taakuleynta ciidamada qalabka sida soomaaliya allahu akbar taa ku bishaareysta in ay qurba joogta rabaan inay ciidanka soomaaliya ee qalabka sida ee hubka sida ee dalka difaacaya ee biilash la-aanta ku dhacday mataqaanaa mushaharkii keen heli kari waayey ya oo mushaharkoodii biilashoodii bixin kari waayey in ay qurba joogtu rabto inay lacag iska uruuriso oo ay u dirto ciidamada soomaaliya oo weliba mataqaana akoon loogu shubo oo dowladda farta laga saaro lacagtaas ay noqoto mushahar ay dadkooda soomaaliyeed ee qurbaha joogaa ay dhiibaan waa wax lagu farxo maasha allah wax aada loogu farxo waay taa ku bishaareysta waa wax aada loogu farxo waa arrin ay qurba joogtu aada usoo dhaweysay siiba dhalinta iyo haweenta waxay dhaheen taas in aan anagu xataa
konton konton labaatan labaatan wax allaala waxaad dhiibi kartid ya boqol boqol konton konton dollar dollar xataa dollar xataa waa la ururinaya akoon baa lagu shidayaa akoon marka lagu shibo mataqaana dowladda la wareegaysa halkaas ayuu arrin talabaad waxa waaye arrintii abaaraha abaaraha hadda insha allah xalfad ayaanu qabanaynaa maalmaha soo socda oo lagu taakuleynaya abaaraha xalfadda gudaheeda waxaa lagu ururinayaa lacagtii abaaraha waan rabnaa inaan at least ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar aanu xalfadda ka ururino si walaalaheena soomaaliya ku dhiban aan ugu taakulayno kuna caawino kuna mataqaanaa ku caawino abaarta kagana saarno abaarta waa arrin aad loogu farxo iyaduna oo waa arrin aad loogu farxo oo iyaduna mataqaanaa dhalisay in ay dad badani kasoo qayb galaan ay tubarucooda dhiibtaan ay mataqaanaa siiba qurba joogtaa ay door door weyn ka ciyaaraan insha allah taasna way dhici doontaa ku bashaaraysta dadow way dhici doontaa dadku waa dadaal badan baa socda arrimo badan baa socda soomaaliya insha allah waa isku laaban doonaa waynu qalbigeen isku furi doonaa waxaynu isku furi doonaa albaabadan isku furi doonaa mar dambe ma dhici doonto in mataqaanaa nin ama wiil ama gabar ama nin dhalinyara ama gabar dhalinyaro ah lagu xiro airbod maxaa yeelay caasimadii bay tagtay ama taas ma dhici doonto insha allah taas mid dhici doonta maaha midaynu adkaysan doonana maaha mid sharciga dastuurka soomaaliyana qurayana ma aha mid xataa heer dhaqameed xataa ma aha mid islaameed maaha waa wax ayn maqameyn noogeyn so insha allah mashruucyadaasaa socda waa dadaalaynaa idinkuna dadaala waxaan ku dhahday dadaalku waa socdaa qurbajoogta sanadka maanta ah waxay u laablaabteen oo ay gacmaha mataqaanaa shaatiga kor ugu qaateen in ay dadkooda soomaaliya jooga ku caawiyaan walaalyaal waa ogtihiin intayada badan qurbahan ku kornay ya waddankeenii aad iyo aad baan ugu xiisan soomaaliya maanta aad iyo aad iyo aad ayaan waddankii ugu xiisnaa ehelkii iyo qaraabooyinkii aanu kasoo tagnay aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisnay dadkii iyo dadkaygii iyo dalkaygii aana kasoo tagnana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisnay taas ogaada aad iyo aad soomaalida qurbaha jooga aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisnay maxaa yeelay waa u jeedeen ninkaas donald trump iyo cunsurnimada iyo waxa socda waa u jeedeen waxa waxyaabaha soo socda soo marka dadkii qurbaha joogay heer waxay gaareen inay dahaan wax allaala waxay noqotaba yaa wax allaala waxay noqotaba annagu waanu soo bixinaynaa waana keenaynaa waana shubaynaa si dalka mataqaana nabadiisa loo sugo si deg deg ah so marka insha allah arrimuhu waa fiican yihiin dadaalku meel fiican buu marayaa walaalkeenna meel fiican buu arrinta u maraysaa waa isagana xoriyanimadiisa waa loo soo deynayaa ama inay hadda saacadii lasoo dhaafay daqiiqadii lasoo dhaafayba in la sii daayaan u malaynayaa ogaada walaalo ogaada waanana ku dhex jiraa dad badan baa inuu ku dhex jira cadow badan baa inuu ku dhex jira nimanka ka dambeeya ceeldoon in la xiro ma ahay niman soomaaliya waa niman shisheeya taas ogaada in nin soomaaliya oo damiir leh oo caqli leh oo dhiig leh oo soomaalinimo ku jirto ma awoodo inuu xiro wiil kaloo soomaaliya taasaan awoodinba taasaanba caqligiisa ma gasho inuu wiil kaloo soomaaliya dhaho ninkaas xira oo xamar buu ka yimid oo xamar buu aaday oo haddana mataqaanaa yurubgeyana loo booteenayo maxaa yeelay xamar ba u qaaday xees oo iyadu miyaanay caasimada lahayn caasimadu miyaanay caasimadeedii ahayn miyaanay dalka u dhalan miyaanay gabar soomaaliyeed ahayn miyaanay fanaanadan fanaan qabiil ma leh qabiil fanaanku qabiil ma leh adee wax kale keena waa dadku waa wareereen baan u malaynaya qof fanaana oo magaala caasimadiisi ammaanay oo raba inuu faaniyo ammaano baad hadda leedihin waa la xiraya oo waddadii ceeldoon la mariya la marinaya annaga dhanba na mariya haddee ceeldoon iyo fanaaniinta la xirayo annagaa marayna annagaa hargeysa faamiligaygu degan yihiin oo calamada soomaaliya ku dhex marayna waddooyinka waliba madaxtooyada la hormarayna waalinteedii sheeko waxaa keenteen sheeko kadareyaa la keenay waxaanse akhyaar waa kadarey wax loo adkaysan karo maaha ma garateen waxaanu adkaysan karno ma aha waxaanu mataqaanaa u dulqaadan karano maaha maxaa yeelay waa sheeko aanu macaan hilaac baanu la yaabnay oo ajaskiisa nin majaajilaysta ajaskii aan la yaabnay oo waxaan la yaabnay abuukar cawaale ma annagaa waalan mise dadka airbod hortayaa ka shaqeeya miyaanay soomaaliya ka shaqeyn miy dadku isfahmi la-yihin ma kombyuteraa ka shaqeeya airbodka waa ma yaabay aanugu yeel airbodkaan la leeyahay dadku waa ka degaan waa lagu xirxiraa ma kombyuter baa ka shaqeeya
مشيشايا كشقية مصدد عن صومالي وكل هذي ما كشقية تأت لبضع إني صدق ضع إني كلا صار نواي مدد شيشايا كشقية ندد كان صومالي ذا إسكح الحيران يا أوكي هل كان كسب حبا برنامج في عام وضبة ومن قاد كربين وصوم رنيت صومالي ذا كديدو عبد قاد محوها أبوك عوالي أو برنامج كي قاد كودي يعني إنما عن هلا أو شو كلها حمر يعني يرتك على أبوان الدا هذا النعيم نعيمه أو يدنا بوق خراج هذا أبوان الدا هذا يدنا يعني هو ووحل الله يابو ما بناء حق ماشى مركز الآذية ما كمبيوتر باك شقية ما شاشية كشقية ما صومالي باك شقية ما حاج يا كشقية إيربوت كان بعث ضدك لو حريه فنكي سوغانتي قفل قف قف ما فكنا يو ما إذا ما فكنا سبعة مسلية إيربوت أتكا كوا مريكان بالشارع سو أنت سو صومالي لو ما بحرم با مريكان كان الجوجي بعد ضدك سلاس لو حرم با مقرتين ووح يعني أمنا ما يو إيربوت كاسي هنا يدد صومالي وما قع صومالي وحكو شيء جنايا هنا والله كشقيني إيربوت كأمنا ما يو محيي يرد وح جوكت أو هبل بال حري هبل كلال حري هبل كلال حري كم بال حري وديه بال حري وح قف ديار الدب إن كانوا كسر الدجن باء وابحرين يا هبا لبني مباقوري للسهور وحرم تبا باللود هبا يرب جينا هدنا والله بوت هنا يا وحمر بهاس وقعد دبا بالليل ورهاس وقعد معها بيت كنا نقدر بنتاعنا أنا يبسنا هيسا هاجا ملك سنة سوق جلينا هيسا هذا شير جريا متك أركو هيستا يا حمر وقعد عاس مد وقعد الشركة شركة كلا الدالة جدار ولب فيسبوك جلية ملك استجلية ما قلت مال الله عليه ملك استجلية ووالي وحياة بعس كلهم ما تكيسن كرو وحوالي واي وحكله وح وحكله واقع وحكله واقعين نضد متقننا ومتكله وحكله مشاريع وتها لكن قف بالوجو حريه يربجين يوي هذا حدد هرجيسك سو دكتور والوجو حريه وحاس إن هذا وح لوقت كيسن كرما ما قرتين أنا وينا هو يدي بهرجيس الدقن أو جري كله أو بسنسي كله وعيال كيد ودقن هم وكدق يا ما هي ونحل وريج يا يا ما هرجيس أنا دمر كان وقا وحياه مجال الصومالي كم أوجين شيء ضبط حرام ليه تحسن وكمان أوجين هرجيس هذا نجو أوجين عن واجن يرين كن نمين وحياة هيد ما قرتي مجال وحياة هيد ضبط كده أي كلا ما و و و مط صومالي ده مرتاح أنا تحسن كمان أوجين أخياري عاصمة ضد لباد الصومالية وهرجيسة سدي تاريخ بقريسو واللي جينا ويا هيد ما قرتي مد مد أنت يعني مركي هون أنا ضد بنا شير جري حتى أنا وحربا إن أنا وحير ستوري جاني لش جري وح إن شاء الله شي شير جري وحواي ستوري جان وحربا إن أنا لش جري ستوري رو دبقة تاريخ تاريخية للتاريخ واي للتاريخ and وح نعطي دين شيء يا تدوينو إلدون شيء كذا هاي ستة ما هالشيء كأسو وشيك دنيا ربنا صومرتي أنا يا وحنا كنت أشتي يمن واجي dadku Soomaaliya ka soo qaxeen magaratayn markii Soomaaliya ka soo qaxeen ay dowladkeeg Yemen ba iska degeen een Yemen markay iska degeen halkaas iska degnaayeen Soomaaliya labadii kun baan tagay iyo koodi 4 sanaan hargeysa degnaa magaratayn 4 sanaan degnaa horta Soomaaliya wax la dhaho ma aqoon ba inay Soomaaliya jirto iyo inay Soomaaliya jirin iyo inay caasimada jirto hata ma ogeyn maxay ila aroorti markan iskuulka aadaayo waxaan ku hadli waxaan qaadi jirnay quraanka waxaanna qaadi jirnay heesta calanka Soomaaliland waa xaqiiq oo waa shaka aan Soomaali markaan waxaan u haystay wax la dhaho Soomaaliland baa jirta wax kale ma ba jirtaba waxaan Soomaaliland ma ba jirta taas ayaa aaminsanaa oo niyadeeda ka dhaadhacsanayd oo aan aad mataqaana si fiican u aaminayba waa ogaa magaalooyin kale inay jiraan ilmayrna waa aha laakiin calankaas oo maalin kasta la qaaday heestiisa baan xasuustaa anoo yar laakiin maxaan ku fiicnaa waalidkaygu weligay pressure ima saarin Mareykan markaan imid akhyaaray ayaan ogaadayba calanka Soomaaliya aan isha saaray oo igu horeysay waa markaan Mareykan imid taamar umaysan kartaa waa qiso dhaba ina calanka Soomaaliya ogaaday siduu eegay aan taabtayba
maantaas ay igu horeysay Ameerika nimid ilaa maantiina waaba caashaqay sidii baan u caashaqay sidii baan u caashaqay sidii baan weli u caashaqsanahay sidii baan u caashaqsanaan doonaa sidaasaan u sii caashaqi doonaa kuwan saan ishii dhalana u sii caashaqi doonaan kuwii isii dhalana u caashaqeen markaa isbeddel waa loo baahan yahay caasimad magaalo walba isbeddel baa looga baahan yahay isbeddelkuna wuxuu ku iman karaa marka wadaninimada dhadhamisad oo u sheegay dadkii horena waxaan ku dhahay qofka bini-aadanka markuu wadaninimada dhadhamiyo uu ogaado inuu wadan yahay uu ogaado inuu soomaali yahay wallaahi wax ku bedelayaa ma jirto aabbahaayo mahadamaha awogaagii shanii tobnaad hadduu maanta qabriga kasoo baxo dhaho waa ku bedelayaa ma ku bedeli karo waana ku bedeli karin marka eldoon taasoo kala haysata waa nin wadanimadii dhadhamiyey sidaa anigu dhadhamiyey u dhadhamiyey waa nin ogaaday inuu caasimad leeyahay waa nin ogaaday inuu dadka dhan u siman yahay waa nin ogaaday inuu yahay nin ka dhashay dad la dhaho soomaali qowmiyad la dhaho soomaali inuu ka dhashay marka hadduu qofku haddiisaanana ku cidqaabayo oo erboodada dadka lagu xidxirayo maxaa yeelay soomaalinimaan dhadhamina ma garatay oon soomaalinimaan rabnaa oo midnimaan rabnaa oo hal dal baan rabnaa oo walaalahayna meel kasta degan waan jecelahay disaal isku xirayo ciise bidunya biise bidunya annaga dhanba halaan nar wada xiro qof walbaba ha la xiroba marka soomaali dhanbaa jeel la gelinaya markaas ila soomaali dhanbaa soomaaliya jecel soomaali dhanbaa rabtaa inaad xirxidhaan oo jeel wada dhigtaan marka wax dhalinyarta naciime iyo markay hadlayaan nimcaan hilaacayo waxaan soo xasuustaa waxyaabihii mataqaanaa aanu ula soo kulmay markaan yemad ka imid anoo yaroo mataqaana aaminsanaynba in wax la dhaho soomaalinimoba aaminsanayn oon taariikhda ku dhigan oon meel la xataa ku dhigan ma garatay marka dhalinyaro badan baa jira oo aniga faamiligayga hooyadee xaggeeda oo xaggaas degan oo raba in ay markay social mediada ugu arkaan inaan soomaali ka hadlayo wallaahi waa idiin dhaartay wax kale ma dhahaan soomaalinimada aad aragtay baan rabnaa inaan dhadhamino anaguna taad adigu aragtay ayaan rabnaa bay dhalinyartaasi rabaan wayna aaminsan yihiin wallaahi wallaahi waa idiin dhaartay way aaminsan yihiin maxaa yeelay waxay arkeen qofku inuu qof walba wax la wadaagi karo inaanu istukureynayno oonu oranayn anu intanaan ahaye aanu mataqaana meel isku soo koobi karin inuu meel kasta tegi karo oo mataqaanaa magaalo walba tegi karo oo mataqaanaa hal luqadbayn ku wada hadalahay qof walba mataqaana la macaamili karo laakiin marka isu soo takoortid ood hal meel yar isku soo xidid mataqaana way adagtahay inaad qofka kale xiriir la samaysid way adkaanaysaa qofka kale inaad xataa conversation wada yeelataan way adkaanaysaa xataa qofka inaad isfahankiina xataa uu yaraado aad bay u yaraanaysaa ma garatay waxyaabahaasoo kale waxay keenaysaa in xataa kalafogaashaha weyn ee inoo dhexeeya ay ka faa'iidaysanayaan dadkan shisheeye taas maxay keenaysaa walaalaya fiir waxay keenaysaa in qof shisheeye yimaado adiga kaa faa'iidaysto ku dhaho adaadaa fiican kan xaggaa fiya ma fiicna kaas nin xun waaye kaas ma taageerayo adaan ku taageeraya lacag hub ku siinaya waxyaabahaas hadda ka socda soomaaliya in marba midi luuqa inoo soo galo soo markaa eldoon taasuu arkay taas ayuu ka leexday taas wuxuuna u tegey caasimadiisii buu tegey caasimadiisiina waxay dhalisay inuu maanta jeel galo laakiin waxayn hal wax am glad in la xiray maxaa yeelay waxaan rabay muddo inay soo baxaan ayaa soo baxay maanta waxaan rabay inay muddo soo baxaan ayaa hadda banaanka yimid waxaynu muddo sagaynay ay dadku shaki kaga jiray oon la hubin ayaa banaanka yimid waxaynaynu hubin oos lahayn oo ruxaan wax dhici kara maaha soomaaliya ma samayn karto sidaa ayaa banaanka usoo baxay saas ogaada marka insha allah saasaa socota storigayga waa taas saasoo kalaa jirtay dhalinyaro badan oo aniga ila mid ah oo mataqaanaa xirigiisa barco ilaa ceergaabo ku koray oon weligood calanka soomaaliya arag oo t v un waagaana aan idiin sheegay 2000-kii ogaada t v iyo social media waxaa ma jirin hadda dadku onlinekii waxaasay arkaano way fududaanaysaa qofku inuu xiriir la yeesho qof jooga muqdisho laakiin waaga anu maba aqoonba babanba ilmo yar baan ahaa yani internetna waaga internetka soomaaliyada waa iska yaraa waddanku saas horumar uma lahayd
TV-gan hal channel baan lahayn waa channelka Soomaaliland unbaa ka socday baa ka socon jiray atad yitramada kale carabta unbaa ka socon jiray magarad halkaas channel baa ka socon jiray so inta badan dadku uma sheego story-geega lama share gareeyo maxay yeelay qaar baa dad kale u qaadan kara dadku qaar baa si kale u fahmi kara laakiin waa xaqiiqiyan waa wax dhacday waa true story mataqaana inay dhalinyaro badan oo mataqaana saas oo kale ah oo aaminsan ideology-gan anigu aaminsanahay oo ah hal Soomaaliya hal wadan hal ummad hal qaran laakiin baqaya in dib loo geysto walaakin baqaya in la cunsuriyo oo ka baqaya inay dhibaato ka soo gaadho haddii afka kala furaan marka innagu maxaan u samayn karnaa walaalayaal wax badan bayn u samayn karnaa labadii kun imisaan jiray waa hadda waxaan jiray wallaahi taas wax adu in ma yarbaana waxaan jiray baan u maleynaya meelahaas waxaan jiray sideed jir baan ahaa oo damataqaana elementary schoolka markaan tago elementary schoolka aan saa u tago waaga elementary school baan ku jiray middle schoolka waxaan ku jiray fifth grade baan ahaa meelahaas waan u maleynahaa baa mise fourth grade meelahaasaan ahaa baa markaan tago meesha ayaa waxaa lagu oranayaa faatixada marka hore la akhrinayaa marka dambena heesta calanka Soomaaliland baa la akhrinayaa saasaan kusoo afar sanaa saa kusoo jiray aanu haysta inay tahay inaad dee muwaadin ahayd dee tii ugu dambeysay ay iga taagan tahay afartaa sano oo dhan waxaan u haystay dee nin balaaya ka dhacday waa xiftiga waxaan ku dhahay laynka safka ugu horeeya baan ku jiray ma garata markaas isbedelku waa wax waa dhici karaa example kuna waa aniga in qofku isbedelo oo mataqaanaa u ogaado marka ilmayad laakiin midna alxamdulilah waalidkay weligay iguma cunsurin ayaga laftirkoodii xataa sometimes marka debate-ka leenahay dad badan way arkeen aniga aabbahay kaftamayna inaan social media-da ku arkeen u maleyn maayo wiil iyo aabbahay kaftamayo waa aniga aabbahay waalidkay waxay isiiyeen chance aan anigu waxaan rabo anigu go'aansado aanay cunsurnimo iyo qabiil iyo waxa igu abuurin aanay igu abuurin tafaaruq iyo waxaas iyo waxa kalena ma garatay inaanay waxyaabaha kale igu abuurin oo aanay kan baata hebel baata maay taas igu alxamdulillah rabbil caalamiin waalidkii dhalay saas iguma soo korin ma garatay saas iguma soo korin marka waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ee mid ogaada isbedel wuu imaan karaa isbedel wuu imaan karaa wuxuuna ku imaan karaa ilsbirqsi buu ku imaan karaa second split second soo ku imaan karaa waan isbedeli karnaa weliba siiba dhalinyarta markasta waxaan ku bogaadiyaa wallaahi billaahi walaalayaal ubadka aynu hadda dhallo haddaynan uga tegin haddaan dadkii sagaashankii dhashaan ka mid ahay mugta maanta ninkii sagaashankii dhashtay kii sagaashankii dhashtay waa 72 jir saa ma ogtiin kii sagaashankii dhashtay maanta waa 72 jir qofkaasi mustaqbalkii soomaaliya uu ku lahaa abadan waa ka baaba'ay mustaqbalkuma ee ciyaalkii dhashay maanta 2000 waa 17 jir maanta ogaada 17 buu jiraa ilmihii maanta dhashay 2000 mustaqbalka haddaynu kaga ciyaarno kuwaas khiyaari waddankeennu iyo dadkeennu iyo dalkeennuba qirin qirbuu ku jiraa oo labada jaaraan ay nala jaaraan kaafiriya labada wadana inala jaaraan kaafiriya innagu waxaan nahay dad ah 15 milyan dad gaaraya 15 milyan aad baynu yarnahay marka wadamada kale la fiiriyo aad baynu yarnahay waxaana taa keenaysaa tafaruq iyo waxaan kenya iyo ethiopia waa 9 milyan oo qof 9 milyan oo qof hadday maanta kugu soo dhaqaaqdo waa kaara kugu soo dhaqaaqay waa 9 milyan and growing and plus y waana tarmayaan ethiopia waxaad ogaataan hubka ayagaa kali iyo wayn samaystaan ma garatay iyagaa hubka samaysta maanta marka caqliga inaynu isgelino waayo warsiida maxa 15 milyan qof oo 15 milyan dad ah ummad ah
oo wadanka dheer sa u haysata oo isku anaadinaysa warbosku inta garabnina siyaanana ka ciriisanayaan oranaya socda oo inaga ima taqaana in maalin maalmaha kamida oranlahayn yaa weeltani haddaan ogaan lahaa war wadamada in lala jaaraanka waa dad inaga dad badan inaga tiro badan hadday maanta go'aansadaan labada wadani inay soo dhaqaaqaan qoysa u soo dhaqaaqaan wallaah ilaahay ma ahaan qof naga celin kara ma jirto saasa inoo wada marayaan ubadkeenna iyo dhallaankeennana iyo dumarkeenna iyo dadkeennana saasu hal mar u mari karaan wax hadday rabaan ee waxaa celinaya caalamkii waxaasaa celinaya ma ahaane waa horay sameyn lahaaye maxaad muddaa inay halka ku fadhiyaan caalamkii waxaasay ka baqayaan u n t iyo maraykanka waxaasay ka cabsanayaan inay mataqaanaa geneva convention waxaasay ka baqbaqaya ma ahaane in loo mataqaanaa hadday dad laayaan oo genocide kamid garayaan waa horay sameyn lahaayeen waa horay sameyn lahaayen wallaahi waa horay sameyn lahaayen ee intaa yarba waxaa celinaysa waa caalam wadamada caalamka celinaya iyo u n t kuwa cadcadkaaun bay ka baqayaan nimankan afrikaanka ah waa horay ina duban lahaayeen ma 90 million dad ah oo iyagii ceyr ah oo bad lahayn oo khayraad badan lahayn oo 15 million lakala fariisin lahay oo midba meel kursi ku xaraystay oo asaga dantiisa iyo inuu dad ka dhaadhiciyo oo annaga kursi baana noo diiday oo gobolkan annagaa leh oo kan annagaa leh inuu dad kasoo dhaadhiciyey buu rabaa inuu asaga dadka wax ku cuno ma garateen so markaa soomaaliya wallaahi waa in maalin kasta markaad waxyaabaha haddaad akhrisaan wadamada ka dhaca hadda jaaraanka inala ah waad naxaysaa maanta etoobiya tareenay leedahay waa wadan u jeedaan 90 million waana wadan wallaahi haddaad fiirisid dhaqaalaha iyo waxa aad waa wadan aan saas u dhaqaalo badnayn mataqaanaa haddii inaka la fiiriyo inaka ka mataqaana khayraad badan kana dhaqaalo badan maanta waxay leeyihiin tareemo etoobiya ilaa adiis taga adiis dhexdeeda dhexmara erboodada ka dhisan ninkii tegey baa yaqaana erboodada ka dhisan adiis iyo firiya iyo nairobi firiya airportska ka dhisan nairobi n adiis mataqaana firiya waa erbooda caalamiya ma garata.